marxaladaada bay gaadhay kowdhe horta iskariyo kelmadda taalla taas horta iska abulaata horta cid wax weydiisa maan arag kow dee horta kow kii koowaad wax weydiiyaa waxaad noqonaysaa horta qofka koowaad wax weydiiya inta mikrofoonka iga qaada aniga iyo weydiiya dhibka ugu badan waxaan ka marno waraysiyada ciyaartooyda dadku mooga waa dadka horta ugu dhibka badan ee waraysi laga qaado waa iyaga oo muqajilnimada ay kow ka tahay anigu marka hore waxaan ahay misiin kala waxa laga yaabaa labadiina laba noocaas leeyahay dadku mooga aad baan u salaaminaa cid kastoo caawa halkan naga daawanaysa okay موسى قلت يرك هذه ماي دائما بدل ما نشوفها ميديا كل سعودي عيارتي وريسني كل عاوي سجن دائما محرد كوكل أنا جا موسى ولا سؤالنا أسكت صغير عشاني يعني عاوي ما كوكل أنا كنت بسكريد والله سيد وريس دير كنا غطوا فليا كان كفتي يسلق رواية كبت العكتر هل كان رتوا وحن يجنا أدو سلام يا degmadeedii darar muuse taadida ku daraduna gaashaan waa isku hal mid baan ku weydiinaya weerarnimadaada goormad ku soo biirtay waxaan ku soo biiray 2016 dhexdoodii se goormaad qaraxday wallaahi horta aniga waxay u kalifay waxay ahayd baahi loo qabay waqtigaa muu jirin wariye sports tifiyada mala dhowr iyo toban baa wadanka ka jiray may jirin qof karti iyo isku geliya awood ilaahay wuxuu sahlayna horta dadkii aan baro dad badan oo waqtiga leeyahay jiro loo jiray maxaad ka waraysanaysaa qof aan qiimo lahayn kubadda cagta wariyada waxa loo soo galo horta adduunyo magac in laga sameeyo wadagto sportskeena adduun laga sameeyo badan waxa laga yaabaa freeing wadan oo baahinta ku shaqeyso alxamdulillah maanta sharaf igu badan waan helay iyagiina sharaf waan u sameeyay dad badan oo warbaahinta naga mid ku dhiiradaan inay sameeyaan barnaamij sports ama TV u gaar ah yimaadaan 3 sano ugu dambeeyay waan iyadana hambalyeynaya kul dhacdooyin badan ma naga soo maray wax badan oo ay aragnimo badan iyo rag badan oo igu la yaab badnaa waraysigooda sidoo ahaa ninkii igu la yaabka badnaa inta nolosha qof waraysanay Cabdicasiis Gariyar oo halka isaga caawa ka salaamayo oo waxaan xasuustaa muuqaalkii aan ka duubay markii aan baahiyay qof ku soo qoray comment yiri wallahi waxaan qiraya in muuqaalka dhibaato badan laga maray haday tahay duubitaankiisii haday tahay jarjaristiisii marka waxaan rajaynayaa inay ahayd kulay xirfad aad u adag markii aan bilaabay waan gartay kulay waxyaabo badan baad weydiisay kamida xulka Soomaaliland sax oo in badan social media waa kala socday kala ciyaartay badan dooraysato sax balaadu fikir ahaantaada yima islaamada ka dhigto bara xulka Jamhuuriyadda Soomaaliland wallahi waa horta waa su'aal adag anigu ma jeclayna ka jawaabo laakiin gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ballan maya horta in badan baad nagu qasbisay anagu meelada daad baan dhex jibaaxme kowdey كل سؤال شو نقول لك بسم قطان فليا أدو حلك الصوماليين لما لو قنصلين أدو رجيم سامي ورتا حلك والله شخصي ما أوران كريم لكن وقت كان سا أحمد أنا كورانا يلا لولا بقى إيمانا يا قبل الله يردم دوني كم مقدان كابتن كجمهورية الصومال يوم تخلق له حلك جمهورية الصومال كابتن كا تالف تركيزنا يدنا وحوي وسالك waxa laga yaabaa rag badan oo imika horta sakri marka saxad ugu leedahay waa su'aal adag dagaalka ugu furmaya warba kaftan laakiin ray bay ururna adaa noo yiri adaa barta nuugu yimi aniga muusas ka sheekasana waayay hore ka sheekasana marka xulka Jamhuuriyadda Soomaaliland afar ama laba ama mid iyadoo calmoolay su'aasha sambalka uu kuma waxa xitaa labadan ag fadhiya laba nino magac labatiin haddii labadiina xitaa la oran lahaa war labadan yad kala dooranaysa caaw labadiina xitaa kala dooranaysa caaw qof aan carabaab la amuj iminka inanka baran jooga iyo ka jooga sayl inay ka muuqdaan Maradona xulki xul dhameystiran sidaba loo heli karaa taasi horta waa su'aal adag oo u taala xiriirka sidii loo xuli lahaa cidina aan uga caban lahayn taswiidinta mudawata waxa champion qabanayna championka marka la qabto ayaa la soo xiri doona ciyaartooyda championka waxa laga yaabaa ciyaartooy fiican inay ku hadhaan waxa laga yaabaa kooxaha horyaalada ka soo baxay inaan ciyaartooy badan ka soo baxay oo kuwii fiicnaa in ka isii hadhaan balaya marka talafteeduna waa su'aal adag oo iyaduna isweydiinaya ugu horeysa haweeye ma ku qorshaysan inaad guursato dhawaanahan wallahi xabsa waa su'aal fiican insha Allah sida idinku ba
rag u noqoteen guryeele inaan aniguna qorshaha igu jirtaa insha Allah dhamaan weliba su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye in wasaail ilaamka waxaa jira barab wax kastoo la isticmaalo tirada ku jecesha isticmaalkeeda wallahi waxaan anigu aad u isticmaalaa aan ugu jecelahay aaladda Facebook oo mar walba aan ku badanahay iyadoo aan mar walba saaxiib lahay wad ogtahay inka social media waad ka warhaysaa dagaalkan ka soconaya social media daahir alas maxaad leedahay aad baan u salaameynaa ninkaasi waa nin wariya kolley aan isku miiradahay halkan isagana caawa aad baan uga salaamaya ma filaysaa in meherdaada kasoo dhexali doona wallahi ma filayo waa nin anagu marba waxaan ka shaqeynaa warbaahinta haddana iPhone kuma jirno wararkaasuun iyo waxyaabahaas maan ka shaqeynaa ma daawataa youtuberada Soomaalida dalka ama dibadda jooga si keebaad jeceshahay ama mar walba ka horanta daawataa wallahi waxaan daawadaa muusow ninka la dhaho Shiina Culay mar walba aniga iga qosliya caawa ugu dambeysaan daawanayay isagana caawa halka man uga salaaminaa aniga mar walba aad u daawo haddii ba lagu odhan lahaa team samayso ama koox adigu aad leedahay shakhsiyan maalgelinayso ciyaartooydeebaad odhan lahayd ama waan soo iibsan lahaa ama waan keeni lahaa iyo kama soo muuqan lahaa wallahi ma kuwa anigu shakhsiyan aan jecelahay horta anigu markaan barnaamijkan bilaabayay xitaa idinka focuskaynimo rag badan oo imika magac leh may jirin markaa waxaa jiray rag la yaqaanay kubadda cagta laakiin kamaradahan ka soo muuqan sawirradooda aan la arag haddii la yidhaahdo samayso tiimka samaysan lahaa wuxuu noqon lahaa aniga ka soo bilow 2000 iyo 19 iyo 80maadkii raggii kubadda cagta ciyaari jiray waxaan weydiinaya Muuse ciyaartoogii aad jeclaatay inaad soo gaadho ka garab ciyaartay ku dayan jirtay aan mar walba islahayd dee inaad sidiisa aad u ciyaarto u keentay yimad jecleed waa kuma aad baan uga salaamayaa Fattaax Taqare ayuu ahaa nin caafi u ciyaari jiray tiimkii nin weerar ahaa aad baan u salaamayaa inkastaan waqtigii aan kuwa soo gaadhno markaa kasii baxayay anna markaan soo geliyay aad baan u salaamayaa Taqarene kolley dee ninkii Sakariyan dee meherad horta ugu nimi ka u dhahay hadallaan horta aad ma aqaano social media ana dee aad ma jecli صح wada waraysiyada dee Sakariyan waa isla kala dan صح iyo warbaahintoodha waliba ugu sidarnaaday isagu yahay inkastoo saaxiibna iska nay صح muusana dee ninka mar kasta isqabanaba soo qabtani صح muusana marmar buu yar baxay saaxiibkay صح kawdhaa صح marka dee isagu ma dib su'aaliyi yiri weydiinay laakiin kastaan su'aaliyan in kastaan nooga jawaabin idinka diideen jawaabaha jawaabada qaar kullu way iska cadid baan filaya Sakariya waxa uu ka gabaday meelo badan dad waxa silmaan albaaba lagaaga rufanaya aad baan idin salaamaya dhamaantiin caweys macaan baan idin leeyahay aniga kabtan Muuse iyo Sakariya iyo dhammaan asxaabta qaaliga caawan la caawinaysa wanaga suuqa Hargeysa iskaga caawinay aad baan idin salaamana dhammaan taageerayaashiisa kuwa Sakariye internet jecel iyo internet nacab waan salaameynaa waxaan leenahay habeenkeenii waanaado Sakariyan awaan ku qabanno isagu dadku wareysan jiray isaga caawinaga shanada ka xareynay insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ka soo bixi doono hawlaha uu sheegay saaxiibkii Axmed Cali Arabo Muuse weyne waxaan leeyahay aad baan saaxiibku salaamay adiga ku dhaada iyo dhammaan asxaabta kale nala joogta aad baan idin salaameynaa cawi isku hayni wanaagsanada baan leenahay halkan waxay la fadhiyay laba nin oo kubadda cagta qaali ku ah marna saaxiibadaya waa Sheekh Xamse iyo Axmed Carabo oo rag badan oo dhalinyarta ay jecel yihiin inay role model noqdaan caawa iyaga taageerayaashooda halkan baan ka salaameynaa intaan ku kulmi doono barnaamijyo kuwan la mid ah xiiso leh waxaan kaga tageynaa habeen wanaagsan dhamaanteen